iyadoo lagu guda jiro wajigi labaad ee kaar qaybinta gobolka Sool ayaa waxaasa ka subaxnimadii kormeer ku maray goobaha laga qaadanayo kaarka codbixiyaha. Wasiir dowladaha wasaaradda beeraha iyo ofti uu horkacayo oo uu ka mid yahay balasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laasxaano, taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada qaran iyo sidoo kale agaasimayaal, waxaana ay goobgoob u tageen afarta goobood ee kaar qaybinta degmada Laascaanood ka socoto. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey duqa degmada Laascaanood. Waa iskuul gol khaatumo, waa goobihii ka socdeen dadku kaar ka qaadanayeen. Maasha Allah, dadweynuhu si wacan bay u qaadanayaan. Halkan waa kormeerkii goobihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sacbiga reer Sool oo si wanaagsan ula shaqeeyay ciidanka, si nabadgelyo ah ay gacmaha haystaan. Ciidankana waxaan ku baraarujinayaa, aan ku amrayaa inay adkeeyaan nabadgelyada goobaha iyagoo sacbigooda gacanta haysta. Balasaabka gobolka Sool ayaa isna kelmado halkaasi ka soo jeediyey. Ujeedka socdaalkay wuxuu ahaa inaan ogaano afartii xarumood ama afartii goobood ee ay taalay kaararkii ka soo haray dibadda iyo gudaha say shaqadu uga socoto, iyo inaan ogaano dadka aanu ku dhiirigelino wacyigelin inay dadku harka qaataan. Waxaan leenahay, sidaa maayirku sheegay, 12 maalmood baa haray wax la tiriyey. Dad badan baa guli guryaha jooga oo warqadihiina haysta, kaadhkoodina goobaha yaalaan. Waxaan leenahay waqti ma harin ku dhiirad oo kaadhkiina qaata. Wasiiru dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan ayaa goobta ka hadlay isagoona dadweynaha reer Sool ku dhiirigeliyey inay qaataan kaarka. Waxaanu kormeer ku soo warnay afarta goobood ee degmada Laascaanood oo la isugu geeyey goobihii kala duwanaa ee degmada Laascaanood. Guud ahaan sida la sheegay, 12 cisho inoo haray gobolka Sool, degmada Laascaanood, degmada Xudun, degmada Taleex iyo degmada Caynaba. Sida ilaa iminka howluhu noogu socdaana waa si wanaagsan. Waxaan ku baraarujinaynaa dadweynaha reer Sool inay ka faa'iidaystaan muddada hadhay. Annagu ka xukuumad ahaan gacan weyn baanu ka geysanaynaa, ama aanu qorshaan ugu talagalay gaadiid baa loo diyaariyay dadka soo qaada oo iyo dhalinyaro soo hagta goobaha keenta. Muddada waxaa lagu talagalay in degmooyinka si wanaagsan ay uga socoto, wacyigelintiiba iyaduna barbar socota. Waxaan u mahadnaqanaa Komishanka Guud ee Qaranka oo si wanaagsan ilaa hawsha noola wada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa hay-adaha amniga iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, iyagana mahadgaaraan u celinaynaa oo xil gaara iska saaray amnigiina sugay ilaa maalintii hore doorashadu bilaabatay, kaarqaadashadu bilaabatay ilaa maanta. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.